dadweyne aad u tiro badan ayaa duuleedka bari ee deegaanka haleeya oo dhaca jihada bari ee caasimadda Hargeysa kaga hortagay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo murashax madaxweyne xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii wafdigaas ay soo dhameysteen safar shaqo oo qaatay muddo 14 maalmood oo ay ugu maqnaayeen gobolada bariga Soomaaliland mowjado dad ah oo sita calanka xisbiga kulmiye boodhad uu ku xardhan yahay sawirka murashax madaxweyne xisbiga kulmiye calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caleemo qoyan oo ku dhawaaqay erayo shilis oo ay ku muujinayaan cududda xisbinimo ee xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa iyagoo dareenkoodana laga dheehanayay sida ay ugu qanacsan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye iyo hoggaaminta xisbigaas ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maayirka caasimadda Hargeysa gudoomiyaha gobolka Marudijeex wasiirka howlaha guud xogayaha guud ee xisbiga kulmiye salaadiinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u mahadnaqay dadweynaha isku soo baxay kaamboolka loogu talagalay ee ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye oo ay ku majeeranayaan waxa uu dalka ka qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan hawsha imikaan wadnaa ma aha olole, ee waxa weeyaan waxaynu diiwaangelintii waxaanu idin sheegayaa waa 14-kii dambe bilaabmay. Qof waliba waa inuu kaarkiisa soo qaataa oo xarumaha komishanka ugu talagalay ka soo qaataa. Dadweyne, soo ma haysataan kaarkii codbixinta? Soo ma haysataan kaarkii nayraashada? Cidda idinla timaada waxaan ahayn inaa ku codaysaan ama lacag ama waxaan la sheegsheegaya kale laamaha ammaanka ee buliiska iyo boorasaabka la soo socodsiiya ha aqbalina, halkaa ugu ridaysaanna waa garanaysaan. Markii aanu gobolada bari maraynay ee aanu qoladii mucaaradka hay-adda waddani ka soo ambabixinay, sirtii yarayd unbaa idiin sheegaya. Soo kubadda aad uma wada taqaaniin. Marka tiimka weerarada lagu badiyo, marka dambe difaaca khalkhala sooma. Difaaci baa khalkhalay markii dambe. ciyaartooyinu waa kuwa halkaa dambe joogay. Dabeedna kii walaa waliba gool inbu la soo cararaayo ilaa gool hayaa iyagii baa markii dambe dhaliyey. Markii dambe kii waliba waa dhaliyey. Markaa Hargeysa maxaa laga rabaa? Farsamada inaad ku dhaqantaan baa la doonayaa. Difaacoodu wuu khalkhalisan yahay, weerarada wuu sii badiya. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ilaa xalay iyo ilaa saaka u taagnaa soo dhaweynta guddoomiyaha xisbiga. Dadkan waxay isugu timaadeen inay soo dhaweysaan musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waad idiin sheegaya, reer Hargeysa waxay yaqaanaa khiyaamo. Dad baa dadkay ungiri ka soo ridoo kaarkayga iibi intuu xoogaa tuso, bal taa ka dadaal inaan kaarka la idinka iibsan. Dhimaanta waa kama dambaysi. نبي محمد لا نبي بعد محمد لا مشرح بعد موسى ويمات وحاد يا ذي يا ذو محلة يدوينا رير قيسة قيمة بضل له شرفت أي قيمة هي ما موسى قروح بدل هر اللوبي قالني ما أنت سوي لوين يا قدومي يا حسب يا كل مية سد قروح بدل بلال لوج سوق قال أدي أدم ما ستي وتاجر هذا حسب جوه هايكو حنتها هاي sida u qaataan maxay ahaydeen kaararka maxay ahaydeen codbixinta qof kasta waxaa looga baahanyahay inuu xaafadiisa ka bilaabo oo gurigiisa ka bilaabo oo qoyskiisa ka bilaabo si ay rag iyo dumar iyo dhallinyarada u qaataan kaarka codbixinta. Aad baan idinku mahadnaqayaa, sidoo kale sidii aanu halkaa ugu soo dhaweynay oo kale inaad u soo dhaweysaan guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waana ku mahadsantihi. Haddii ay badan ka dhaleen madaxweynaha aynu bacadka u taagannahay maanta, aynu sidaa ugu soo baxnay, waa waxaynu wax ugu tarayno ee aynu ku soo saarayno dhammaan gobolka Marudijeex. Waxaan leeyahay halkaada hadduu idinka baaqdo waa waxyeelo aynu soo gaadhay
كارك السيدة هاللوغاتو قدومية أهنا مرشحة مدحوينة حسبك كلمية مدني موسى بيح عبدي أي الددوينة آدو تربضان وعلنك كلمية قعمها كسيتا وقام هالنقاي سيدة بلاراني عاسمة دهار جيسو قسو دوويين وفتي وهقامين ايو إساقو مدشان وقتشي ديي هادلو كتعلوقة إلالنتا قرنك جمهورية دا سومالي لان كالدن بينتا دلكا إيو كدقنك شرعيك جمهورية دا سومالي لان أي كسو عانا ماشي لح إيا لباتة سندود أو أي مدح بنانايد أنا قاعد أيام مع عوفتي يا إياك كل يوم ده واحد منهم هذا غينا إيش الصباح يسوي دوينتا ماشى طبيش يبعد قاعد بعدين عصر كي مدري بنشوفتين آدي أنا برضه كم هذا غينا واحد ودي سيدنا سلام ديرن أو قرن أو حزب إنسان أو كل قاعلة أو تقدر ريا صاحلون مرا أفرت المجال نصوم الروح أي كم يدي سي هنا ويتسو سلام يا عاصم ده عاصم ده واحد كدور هنا دور قولي دور قولي قول بدل مدليا سلام على الشيء صاحل يبتدر واحد لك بدي وان صانق لي انت تبوع على غيرها من هرقيسة هذه أدوى ما تتين كان بيك انو هذا الكدر قدونا وادين ما هذا قينا تزاوك الله خير لبتا يبورك هاي لبتا قاتل هذه أدوى ما هذا قينا وحالا يلي وذات بات يوم ساجل وتكنا ايو ايو دات كده سهادة تكنا سهادة تكنا يتهني باي سيقولوا إخوان ماني ما سهادة تكنا باتشرا هرقسة ماني ما كاركي قادم باتشرا ردوان عيديد إسماعيل أكيد إيه أحمد شامع فارح تلفيشة كقرن كتشموريود سومالي لان دولايد كالديقان كهاليا